Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Walaalayaal, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waxa aan insha Allahu ta'ala inigu salaamaya salaanta islaamnimada ee aadka u qiimeeyaga badan ee Ilaahay kitaabkiisa lagu soo dajiyay subhanahu wa ta'ala. Waxaan aad u salaamaya ummada geeska Afrika ku nool ee ballaaran afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo kaga joogtaan adduunkan aan ku noolahay. Salaanta waxaa igu wacan inaan inigu salaamo oo inii soo dira salaanta waa ilaa iyo tahniyado aad u fara badan. Marka dambena kelmad yar oo kooban baan ku oran doonaa arin aan ugu talagalay inaan nila wadaago. Horta waa marka ugu horeysa tahniyada koowaad, horena waan isku soo dirnay, waa tahniyadii ciida bishii Ramadaan naga dhammaatay, ciidii fidrigii inaan soo ciidnay. Waxaan nigu leahay kullu caamin wa antum bikhayr, sanadkaa sanadkii iyo sanado kale ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Arinta labaad ee aan jeclahay tahniyada sida ay isugu xigxigaan baan inii tahniyadeynay, waxaan tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland 26-kii bisha Juun sanadkan 2017 waxay u dabaaldegeen xafladii culusayd iyo dabaaldegii culusaa ee gumeysiga Ingiriisku markuu ama maxamiyadda Ingiriisku markii ay ka sara kacday amba laga kiciyay dowladdii weynada Ingiriiska gobolladaas ummadda Soomaalidu ay degto ay leedahay oo ah Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay ummadaas weyn ee halkaa degan iyakana feed wanaagsan iyo ciid wadaniya oo aad u wanaagsan. Waxaan kale oon salaan taas lamida u dirayaa jamhuuriyaddayda Jabuuti ee aan u dhashay oo ah dabaaldegii 7-ka Juun 2017 looga dabaaldegay meel kastay reer Jabuuti joogaan. 40-jirkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib markuu nagu xoreeyey isticmaarkii aadka u fool xunaa ee na haystay 100 sano in ka badan dalka Jabuuti ka talinayay min 1860-yadii ilaa laga soo gaaray 1977. markaas taasina ummadaas waxaan ku leeyahay ciid wadan oo aad u wanaagsan. Qolada saddexaad ee tahniyada u diraya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ah caasimadda ummadda Soomaalidu ay leedahay Muqdisho iyo koonfur oo dhan oo gumeysigii iyo maxmiyadii iyo isticmaalisaayadii Talyaanigu ay ka dhammaatay iyadana bisha Yuuliyo amba Juuye amba Juulay nibasu u yaqaano kowdeeda oo dhammaan ummadaasina iyaduna ay soo ceshatay xurriyadii loo soo dhintay ee u soo dhinteen halgameeyayaal dumar iyo ragba isku jira oo ku xusan taariikhda. Iyakana waxaan ku leeyahay ciid wadaniya oo wanaagsan. Marka intaas waa farxad. Waxaan iloobeen bishan 1-da Juulay inay ummad fara badan oo Soomaaliyeed reer Jabuuti waxay dooniba ahaadaan afar Soomaali Carab ahaadaan amba Soomaaliduba guud ahaan degan dalkan Canada, kuwa deganaasha haysta iyo kuwa wadaniga aba, waxay 1-da Juulay u dabaaldegeen iyakuna maalintii la asaasay wadankan Canada, dowlad konfederaalismigiisa la asaasay oo ku ekanayd 1-da Juuye 100-ka sano ay kasoo wareegtay. Markaas tahniyadahaas ummadahaas aan si uun cilaaqo ula leeyahay ayaan u dirayaa farxaddaas. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan ka hadlo afar kelmadood oo ku saabsan dabaaldegyadaas kadib markii aan daawaday in aan wixii aan kala soo baxay nila wadaago. Waxaad ogtihiin ikhwaani fillah walaalayaal, isticmaarku waxa loo yaqaano maahin marxalad amba etaab historic ah oo taariikhiya sida ay in fara badan culimada taariikhdu ay sheegaan. Isticmaarku ma aha wax bilaama oo dhammaada sida ay qaar fara badan malahooga ay u maleeyaan. Isticmaarku waxa weeyaan waa fenomen, waa daahiro bini aadanku intuu jiraba soo jirtay. Ummad kastina waa la gumeysanayeen, ummad kastina waxbay gumeysanaysay. Marka ummaduhu waxay u kala baxayeen uun taariikh ahaan umam ghaaliba, ummado adkaada, iyo umum maqluuba, ummado laga adkaado. Adkaantuna waxay u kala baxdaa laba nooc: in lagaaga adkaado askari oo militeer ahaan laga adkaado, iyo in laga adkaado siyaasad ahaan iyo xadaaro.
وحان أقدرن مرك لقى أتكادو سياسة يحضارة البحنيم الجودلو أما بوليتيكال الجودلو استعمار كقاركي وحقوق يهيمد لنا عسكري كأونا سيدي كجرتي ودن كونفورتا أفريكا أما ميلها قار ودن ندع عربت الجوسبي وحوها احتلال عسكري لكن تأقدرن أيقوب بروبلميسن وحويان واحتلال كسياسي يحضارة وأتأو إمام ابن خلدون كتاب كي سوين مقدمة أو قتل مامي أمضها لقاءت كاداية هاد إيجار وحي الدبار دادير داديان أمضها كاءت كادا وحي نكاك الضيدان دار حرشادا إيا كالجركا إيا وحبرشادا إيا أخلاقدا إيا هبنوليات كردمانتود وفي الشؤون كل هابولي شأني والبو إيكاك الضيدان مركاساس دراديد وحويان أنو أما أركو قوميسو إنو تقاي سيدي دفر بدا أما عنايان waxaanu arkaa gumeysigu wali inuu joogo gumeysigu afriika kama tagin wadanada carabtana kama tagin wadanada muslimiintana kama tagin waxa ka tagay waxa weeye shaqligi gumeysiga gumeysigu wuxuu ino gumeysanaya si direct ah ambasi mubashira ambasi toos ah imikana wuxuu ino gumeystaa si indirect ah si qeyr mubashira ambasi aan toos ahayn iyo ino gumeystaa gumeysigaas noocaas ah wali inaga ma tagin waxaan bedelnay sida maalintii hore muhaadaro ku sheegay qoraal aan soo dhigay Facebook ana dadka afka carabiga yaqaan akhriyan aan ku soo dhigay waxa isbedelay saddex arimood waxa isbedelay waxa weeyaan calankii maradii waan bedelay waxa isbedelay qofkii ina xukumeeyay nin cad buu ahaa nin madow buu noqday waxa isbedelay arin saddexaad oo isbedelsha jirto markii hore lama ictiraafsan inaan dawlad nahay jamciyadda qurumaha ka dhaxeysa iyo ururka Afrika iyo jaamacadda carabta ee urur kasto caalami oo jira ayaan kamid noqonay marka waxaan noqono un dawlad la ictiraafsan yahay magaci dawladda sidata laakiin xaqiiqada walimanihiin dawlado xora arintana wax badan baa ino cadeynaya oo aan tilmaami doono marka ikhwaani fillah haddii jeer marka aan la dabaaldegayo dabaaldegina waxa ka muuqata meel kasto joogno hadaan afka Soomaaliya ku hadalo iyo wadanadeena la midka Afrika oo dhan dabaaldegina waxa ka muuqata صدح الريموت ونن معنو في عن أشياء الكو وباندي دبل دقين وهس وفرحت ومارتي ولدهنسيا بل ودنا دقار كود وحلو يد أدوك في فنانين جري يالله غيري سي ماشان أو هسان سي أن رواية دقينو أم باندي أن دقينو مركا أنكو حسك عالنك أن حسينو ظاهرة دا وقاتي أرين طلبات وحسك قاتي وحويان ina la sameeyo defile amba ciidanku ay maraan isticmaal askari wax loo yaqaan oo ciidanku ay maraan maartay siyaasiyiinta hortooda salaam ay qaato taana waa sameynaa arinta labaad ee la sameeyo waa arinta weyn arinta saddexaad ee la sameeyo arinta ugu adag wax weeyaan inaan wax yar ka sheekeyno taariikhdi gobnimada oo ku soo koobno 15 amba 10 mid kadibna laga sheekeyo kadib badaxda imika xukunta waxa ay qabteen oo taala culaysiyo iyadoo wax ay qabteen iska bayartay marka qaar kood marka saddexda arimood baan plan ahaan taqyiim ahaan aan ka arkay wixii aan xaflado la dhigay oo dhan ee aan daawaday hatta xafladaha lagu dhigay Europe iyo America heesoon baahayaan marka sidee bay ahayd maanta in xafladaha loo dhigo metelan koonfurta Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah waxa weeyaan waa 1906kii 17 sano ay xortahay 17 sano 6kii sano waxa ka hadhay 3 sanadood marka su'aal in la isweydiyahay su'aasha in la isweydiyahay waa in ay isweydiyaan 4 qolo oo ay fariistaan si piilan loo sameeyo labo Soomaaliland iyadoo wasaaso kale 17 sano Jabuutina 4 sano iyan xornahay marka su'aashu waxa weeyaan su'aal sha piila afar arimood in isweeyaan arimo isweeyde piila la dhigo oo afar qol ay fariistaan su'aal isweeydiyaan baahad qolada ugu horeysa in su'aash isweeydiyaan waxa weeyaan waa rag loo yaqaan aqoon yahan mufakirin bar dadka carabiga faransiiskuna wuxuu dhahaa panseer af soomaaligana rag maan ka maalan u bixin karnaa la xamxay leey aqoon yahan waa musaqaf marka waxa oran karnaa antaraktiya la wadada antaraktiya qofka musaqafka laakiin markaan leenahay mufakir wa panseer wa manki mal ninka manka mala labo waxa la fadhiisan laha musaqafiinta aan sheegnay antaraktiyalka iyo culimada
qoladaasi inay fariistaan bay ahayd ay su'aal isweydiyaan pilaagu uu ka dhalanayo su'aashu waxa weeye horta madad xoraanahay kow maxaan ku xoroonay labo maxaan u xoroonay saddex maxaa xaqiiq sameey markaan xoroonay kadib afar halkeen u soconnaa shan ma ku faraxsannahay xorriyadda aan qaadannay lix toddoba ugu dambeyn maxaa inuu xaqiiqsamo aha oonaan noo xaqiiqsamin arrimaha su'aalahaas si cilmiya waa inay uga jawaabaan aqoon-yahanka afka soomaaliya ku hadla iyo aqoon-yahanka afka canfariga ku hadla ee degan geeska afrika qolada labaad ee inay fadhiisato su-aal isweydiisaa wax weyaan waa siyaasiyiinta weyaan siyaasiyiinta wadanadeennaa xakumaa iyakuna waa inay pilaan sameeyaan pilaanku waxa weeyaan war ninkii caddaa ee afrika ka talinayay iyo carabta xukumayay muslimka xukumayay dunida oo dhan xukumay wuxuu ku laamay meeshii uu ka yimid inkastuu meelaha qaar kaba laaminba sida america oo kale laakiin meelihii kale afrikana waa iskaga tagay carabna waa iskaga tagay su-aashu waxa weeyaan ma weli waxaan ka shaqaynaa haddaan nahay siyaasiyiintii xukumaysay wadanadaas ma wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradaha cooperationka ee tacaawunka yaan shaqaalo ka nahay ee dowladaha waaweyn mise waxaan nahay dad shicibkoogu ay doortaan oo ku yimaada rabitaanka ummadda su-aasha waxay u taallaa siyaasiyiinta labo siyaasiyiinta waxaa u yaala ummaddeenna si aan u xorayno maxay inaga rabtaa ummadda reer jabuuti ummadda soomaaliyeed say xor u noqdaan maxay inaga rabtaa maxaa ah inaan ka dhaqaaqno maxaa ah inaan u dhaqaaqno arrinta saddexaad siyaasi iyo leadershipo inaan kala saarno ummaddan aan geeska afrika leadership ma haysataa siyaasi waa daf laakiin leadership ah oo qaa'id ah oo hogaamiye ah ma haysataa run ahaan geeska afrika hogaamiyaal culculus way soo mareen oo jabuuti oo kale wuu soo maray maxamuud xarbi baa kamid ahaa hogaamiyuu ahaa xasan guuleed baa kamid ahaa hogaamiyuu ahaa marka dad hogaamiyaala jabuuti iyo geeska afrika inta kale way soo mareen wad walbana ugayay dadkiisa axmed diini baa kamid ahaa allah yarxamu isaguna hogaamiyuu ahaa laakiin su-aashu waxa weeye maanta ma jiraa qof hogaamiye ah oo ummadda intuu sare joojiyo u tilmaamaya dariiqa iyo dhibaatada ay marayaan arrintaa waa pilaan in laga sameeyo oo siyaasiyiintu ay sameeyaan qolada saddexaad ee inay istaagaan oo ay joogsadaan ay fadhiistaana waxa weeyaan waa qolada aan oran karno waa dhallinyarada waa shabaabka shabaabka aan soo arag guumaysi aan calanka ku dhex dhashay maanta wixii calanka dibadii dhashay maaha kuwii dagaalada ku dhashay soomaaliya ayaa soddon jir ah kuwii jabuuti dhashay calankoo toban jir ah maanta waa soddon jir weeyaan marka su-aashu waxa weeyaan haddaba dhallinyaradaasi ma garanayaan taariikhda lasoo maray iyo meesha loo soo maray si gobonimo loo helo laakiin waxay og yihiin xaaladda ay ku nool yihiin marka dhaladu waa inay su-aal isweydiiyaan iyakuna biilaa ah meeshan aan ku dhalanay aan xorriyadda ku haysano xorriyadda aan haysano waa noocee weeyaan ma xoriyad buuxda mise waa xoriyad naaqis ah waa su-aal muhiima ani waxay ila tahay xoriyadda aan haysano waa xoriyad naaqisa siyaada ma haysano wadanadeenna kama talino waa nalala taliyaa amba waa nalagula taliyaa amba waa nagula dul taliya waa nagula dul taliyaa inta waad oran kartaa markaa su-aalahaas dhallinyarada ayay u yaaliin qolada ugu dambeysa ee piilaaga inay samaysa ah waxa weeyaan waa rag la yidhaahdo oo dadkiinu mufakirinu ay ku dari karaan culamaau diin baa loo yaqaanaa waa culimada islaamka weyaan culimada islaamku waa culamada sida masdarul ilhaam waxa ummadda kiciya kitaabu rabbi alcaalamiin kitaabkii ilaahay wa sunnati nabiyi alanaam nabi muxamed sunnihiisii sala allah salam wa fiqhu lislaam islaamka fiqigiisay sidaan culimadaas soomaalida iyo geeska afrika degan boqolkiiba sagaashan waxay mashquul ku yihiin baabu tahaara iyo baabu lxayd kitaabka weli waxay kasoo bixi laayihiin tuwaaleedkii kaniifkii yacni axkaamtii kaniifka axkaamtii musqulaha axkaamtii dahaarada ayay kasoo bixi laayihiin ummadda geeska afrika degana waxay u baahan tahay axkaamtii alcaqdu lijtimaaci sidee loo sameeyaa bulsho sidee ummad loo dhisaa kitaabkii ilaahay bay ka buuxdaa haddaan jean-jac rousseau iyo voltaire iyo ku meeraysano wax badan ummadeenu ay lahayn baan uga soo saarinaa laakiin ummaddani waxay lahayd wuxuu ka buuxaa kitaabka ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabiga sa slam iyo dhaqankeennaba dhaqankeenna soomaaliyeed dhaqankeenna cafareed
ee mashaakilka ugu culus geedka hoostiisa lagu dhameeyay ee la baabiyay odayga la dilay ee laga qaaday shaqadii uu qabanayay oo gaaladuna ay fahmeen in odayga shaqo u sameeyaan ay majlisu shuyuukh sameeyeen oo ay yiraahdeen odaygu halka ha ka taliyo oday lagama maarmi karo odayga bilaa shaqada laga dhigay shaqadiisu wuxuu ahaa inuu xaliyo problemyada iyo mashaakilada ugu waaweyn ee haysta oonan la oran noloshaadu waxay ku xidhan tahay aqaar jaada amba lagu oran noloshaadu waxay ku xidhan tahay mashaar yar oo dowladda laga siiyo ee noloshaadu waxay ku xidhan tahay jiritaanka ummadaada ummadda oo fikir dhabar noqo sidii quraanku yiri alaysa minkum rajulun rashid walaalayaal pilaangaas wuxuu inoo keeni lahaa in aanu fahanno mushkiladda ugu weyn ee afrika ka dhacday oo ah dadku inay ku xuruubeen isticmaar laakiin ay u gacan galeen isticbaad arrinta waa in wax ugu fahanno malik bin nabi baa aad u sheegay raximahullah maxay ka dhintahay waxaan ku xurunay guumaysi cad laakiin waxaan gacanta u galay adoonsi nin adiga kula mida uu madow walaalka in adeerka in abtiga gacalka maarata waxaasoo dhan iyaad gacanta u gashay qof adiga ka mida gudumoy ima goyn karteene gobolkaybaa kugu yaal marka nin gobolka ah ayaa meesha jooga oo ku adoonsanaya siduu sameynayo guumaysigu uu sameynaya xabsigiina u haysta askariga guumaysigu haysta ummada ku raafiyeen u haysta sidii guumaysigu dadka u leeyna uu leenaya marka qaar koodna wadanadiiba baaba'ayaba sida Suuriya ka dhacday Soomaaliya ka dhacday markii hore amba ka dhacday Liibiya ka dhacday amba Yemen ka dhacday amba ana in xukumi amba wadabaysi guumaysigu wuxuu niga yiri ana in xukumi nama xukumiisa markaan ku oranay waxba ma leeyahay waniga tagi laakiin mid inii xukuman inii sabab u dhageeyay aqal igu lahaa marka mid inii xukumi noo sameeyay laakiin wadanka ma baabiin kan isagu waxa uu leeyahay ana inii xukumi hada adii diideena waad baabaysiin hadaba walaalayaal guumaysigu waa kaas oo naku xurunay laakiin guumaysigi waxaan ku xurunay shakhliga ahaa guumaysigi xaqiiqiga ahna wali hadda waan ku jirnaa marka aan dabaaldegayno su'aalaha runta ah waan ka baxsanaynaa ma aan arag television ka doodaya niqaashkaas waan ka arkay matalan televisionka Al Jazeera dhacdo isagoo laga dooday Afrika miy xuruuday Carabtu miy xuruubeen niqaashkaas waan arkay laakiin inta journal television ee Soomaalidu leedahay dooda ma soo dhigin maan xuruunay mise maan xuruubin televisionka jibtiga iska bedaa ma oran karayo maan xuruunay mise ma xuruubin afka waan korna waan xuruunay laakiin hadaan xuruunay seenu xuruunay maxaan ku xuruunay su'aalaha la sameeyay marka waxaan ugu yeeri lahaa dadku inay iska daayaan baandhiga badan iyo sheekada badan iyo farxadda beenta ah iyo sanadada la iska tirsanayo un aan joogsano aan istaagno su'aalahaas weydiino halkeen ka imanay halkeen joognaa maanta halkeen ku soconaa qosolka badan iska daayay reer Jabuuti gaar ahaan majliska iyo jaadku waxba nima tarayo iyo isilluusiintu iyo maaratay wadankan qof iyo laba qof oo fikirtay anagu shaqo kuma lihin waxa macna ay leedahay ma jirto mas'uul boqodanahay waa doonidii weeyaan nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam ee haduu qofku dalooliyo dadku dhan la rogmanaysi hadii la wada ilaashadana wada badbaadaysi dadko dhan waa reer Jabuuti dadko dhan waa reer Soomaaliya dadko dhan dhulki wada leeyihiin dadko dhan ha wada fikiraan dadko dhan dhulkooga difaacdaan marka waxaan aad uga xumahay oo ina halkan aan ka sheego aan jeclahay gabadha walaashay ah ee nimaa jaamac ee u soo halgantay calankan intii ay kareysay ugu soo halgantay hadal heesteedan la wada xafisan yahay gaban mayno inda gibirsan mayno waxa inala gudboon waan qabsanaynaa oo kala ahayd heestaas taariikhda ku gashay gabadhaasi oo ragii sameen la garanay Ibraahim Garli iyo Xasan Cilmi Ilaahay uu naxariisto subhanahu wa ta'ala waxa dhacday ina loo diiday inay maanta ay wadankeega ka heesto iyadoo la keenay fanaaniin Afrika markaas laga soo ururiyay inay tiraahdo kelmadaas qaban mayna tiraahdo inay tiraahdo dhulkayga inay tiraahdo wadankayga iyadoo muhaafida ama mucaarida waa reer Jabuuti weeyaan laakiin waa loo diiday ad baan uga xunahay waxa weeyaan iyada iyo qof kasti oo dalkan u soo dhintay ama uu soo halgamay jamhuuriyadda Jabuuti iyo ummada kale ee walaalkanahayba qof kasti oo maanta xurriyadan haysano ee nuska ah inoo soo qaaday waan u duceynina kuwa noolna Ilaahay umriga ha barakeeyo kuwa dhinteena Ilaahay subhanahu wa ta'ala jannadi ha geeyo inta annaka inagu hadhayna wax weeyaan gobolada waa nuse nuska kale inaan buuxino halgan ka baan ku jirnaa imika annaku nuski kale aan buuxinaa dariiqii xabiiban haynaa dariiqii Sheikh Usmaan Waais yaan haynaa dariiqii waxaan haynaa maaratay Usmaan Rabe dariiqii Umar baan haynaa ilmi dambas weyn adiga loo yaqaano dariiqii Muuse Axmed baan haynaa
طريقي شيخان هينا طريقي وحان كجوغنا ونكهري إن شاء الله تعالى رقا قالقا يهبلها قالقا طريقا سبالا سيودي إلا لقاريو قبني مبوحدة وآه ميد آن ودن كينا قعنتي سكوهي سنو مدحوينها آن دورنا آن دورا كرنو بارلمكا آن دورنا آن دورا كرنو إيا دادكا نر آن جعلهاي آن كرسي يجين كرنو قفكا آن جعلنا كرسي آن كقادي كرنو دولكنا دادكو دانا يو سنادان ريشيسكا إيا برواقادة ودكا يالنا لوودا سنادو أيانتا وحا لقارو إيا حريادو كامل تاي حدود دادا إلا لين كريسيد أو لغو إلا لينين أو قواعد إيا عيدا مدي بدكا غي مدانا كو إلا لينين هذه مرتي كويه نسي مرتي أوفر لنا يان هذه مرتي سومالي حدود إلى إلاشان كريو وكيني يتوبيا إيا ودنا كلا إينا كل حدا بالنين وحاسو لما كان قادنو إيا قبل مدي أنو تاهي متامة أو كاملة أو غير منقوصة إلا ما نتا لقاري هل قنكو واسعونا يا إن شاء الله تعالى مركا دات كاسو لما حان كلا هاي سند ولاكسن سند كاسندك جزاكم الله خيرا إلهي تبارك وتعالى وحان إميرا لأنه ينوحق يجيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.